muwaadiniinta dalkani waxaa lagu wadaa maaragtay yani dowladda ayaa waxay target gareysay in 1.25 million qof in la talaalo meesha lagu gaaro dhammaadka bisha June. Xamza, talaalkan COVID-19 weli waa la isku haystaa maaragtay wadamo qaar ayaa waxaad moodaa in maaragtay ay leeyihiin no is not the safe thing haddartana waxaad moodaa maaragtay COVID-19 inuu cirka isku sii shareeraayo sibatan gudaha dalka Soomaaliya sida wararka ay sheegayeen. Waa la yaqaana maaragtay talaal waliba markuu soo baxo in waxyaabo badan caqabad ay ku noqdaan. Dadka qaar waxaa laga yaaba xitaa inay yiraahdaan may waxaa looga gal leeyahay maaragtay dadka madow in lagu gumaado, in lagu dhameeyo, in maaragtay lagu ciribtiro. Waxaa jira meelo qaar Afrikadan oo cudurka dabaysha ay weli ka jirto oo weli ka jiro oo la leeyahay maaragtay vaccinationka polio. Waxaa weeyaan waxyaabo badan oo maaragtay bini-aadanka nusqaaminaya ama taranka bini-aadanka and all that. Miyay kula tahay dowladda Kenya in ay ku guuleysan doonto talaalka COVID-19? Soo iibsashadeeda miya? Ha. Yacni dadka inay dadka kasbato ay tiraahdo okay, it is safe. Yes, dowladda iyada u xil saaran waxyooyin kala duwan ee caafimaadka ayaadan xaqiijin karta the safety of vaccine iyada ayaa badqabka daawooyinkan iyada ogaan kartaa. Waxay qabtaa hay-ada hubiyo badqabka noocyada kala duwan ee cunooyinka daawooyinka. Soo iyada horta mas-uul ka ah in ay iyadu baaritaan ku sameyso. Marka hore waxayna hadda ku bixin doontaa, waxaan umaleynayaa ku dhawaad in ka badan 400 oo kun oo vaccine inay soo gadan doontaa la rajeynaya isla bisha gudaheeda. Uganda ayaa iyaduna sidoo kale vaccinekan soo iibsan doonta warbixinta uga dambeysay ee soo baxday maalintii Sabtiga. Laakiin dowladda way ka dhaadhicin kartaa, inkastoo vaccinekan run ahaantii wadamo badan laga diiday. Wadamada qaar waxaa la leeyahay way ka cabsadeen, kuwa qaar waxayba maalin hore lasoo joogsadeen bahalka inaleta kifafa. Waaba qalal buu keena vaccinekan. One of the side effects oo lagu arkay ayaa kamid ah adoo aan hubin karin. Waa sida yani dadka qaar ay sheegeen, wadamada qaar ay ku baaqeen. India oo run ahaantii ah wadamada inta badan daawooyinka soo saaray kamid tahay, iyadana weli way ku dhawaaqday. Laakiin ilaa hadda wax officially ahaan lagu dhawaaqay in dadkii la mudeeyey ama vaccine lagu duray malahan. Markan caqabadooyin kala duwan ayaa jirta oo ku gadaaman vaccinekan. Cidii aad ka soo jeeday oo Tanzania ahayd nawaaba hizi vitu ni vitu za kutumaliza ay taagan yihiin, oo run ahaantiina saameyn ballaaran ayuu ku yeeshtay Tanzania coronavirus oo madax sarsare ay ku ba-een. Laakiin haddii ay imaato Kenya oo ballan qaaday in bishan bilowgeeda hore the first part of this month ay vaccinekan keeni doonto, haddii ay hubiso baadqabka vaccinekaasi ona effective yahay cudurkan uu ka hortegi karo, why not? Waa awoodaan inay shacabka wacyigelin iyo ayna ka dhaadhiciyaan ayna wacyigelin u hagaajiyaan. Ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dhigso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.